ninka nagu soo duulay ciqaabtii u dambeysay baan marsiinayna waa dilayna uma baahnin marka inaan hadal ku darro fiiri adiga kii kugu soo duulay gurigaaga yimi ciqaab barta ugu dambeysa bini aadan la marsiiya marsiinaysa madaxaa ka goynaysa sababtoo isaga kusoo duurtay ssc dego jacadi waa barta u dambeysay weeye oo waa lasti castle baa layidhahda waa qalcadda ugu dambeysay just dadka ciyaara way garanayaan jack and mate baa layidhahda marka lagu qabto maratay jacka oo aad ka bixi weydo mate baa kugu xiga macnaha waa jack and waa barta lagu haya hadda muuse waa lagu haya way dilan tahay baashiisu fardihii ka dhammaaday bishoobyadii laga lah waxa weeyaan afskar yaryara oo ilaa lix todoba aba meesha ku hartay boqoradii iyo boqorkii waa horey ku daayeen intaana waa la dhammaystirayaa meeluu ka baxuu layahay dadku way dhiman lahaayeen ingiriisna iskama kicinayn talyaaniina nama gumaysanayn faransiisna lama dirirayn qolo xulxun oo soomaaliya soo gardarootay oo iyaguna god gashay oo dhibatay oo dhammaatay baanu la dirirayn waxa waa la iska ilaawayaa dadku daris bay ahaanayaan ciddii dhibatay waa la ogyahay forgive but not forget baa la qaataa qaacida la yidhaha waa la iscafiyi doonaa iyadoon cidna waxba ilaawin cid walba wixii gaartay way ogtahay ciddii gaarsiisayna way ogtahay laakiin waa la iscafiyaya heer ma joogno inagu taallo yaan isu dhisano ciddii taallo dhisanaysa iyadoo ha dhisato oo cuqdadeeda ha qabto way jirtay soddon sannadood waxay kula dirinayaan laascaano waa taallada soddon sano u taagan ee ay diyaaradda ku dhigteen calanka ku suunteen oo dadka soomaaliyeed nacaybkooda laga buuxiyey taasi reerasiis kama suurtoodo kamana suurtogeli doonto iskumana raaci doonaan laakiin dadkii dhintay shuhaday ahaayeen dhulkooday u dhinteen aakhiro iyo jannay jiraan ilaahooday la jiraan wayna mudan yihiin inaanu xusuusnaano weligeena ma ilaawi doono annagoo aan taallooyin gaaroo loo xuso ma garanaysaa la yiraahdo hebel iyo heblaaye iyo waxa weeye dee moogtahay aan bogaadinayna inaan dhiiri gelino colaado soo socda sannado dambe dadka iyaga waxaan rabnaa dowladnimo kadib inaan jacayl ku abuurno inaan kalsooni ku abuurno inaan horumarino waxbarno cafiska inaan barno ma rabno inaan cuqdad ku korino anagu caruurtayada oo aan reer nabcaysiino ilaawa reer waxa soo duulay sida iyagu u nabcaysteen caruuraha iyaga iyo kuwa iyaga oo ay dagaalada hadda loogu soo qaadayaan colaada shishi ay ugu jirto marka iyaga ha ku ekaato iyaga laftigooda inay ka waantoobi doonaan baan rajaynayaa intaasi waa intaa inta kale waxaan ka leeyahay marka taladeedu waxay tahay aniga reer ssc hadda waxaa la gudboon inay dhinaca horumarka iyo inta banaanka joogta iyo inta dhulka joogta ee aan dee dagaalka ku jirin iyagu inta dagaalka ku jirta way ku jiraysaa waana joogtaa intaasi inay iskaashadaan waxa wax lagu horumariyo dunida dhaqaalaha ugu horeeya dhaqaalahana waa in lasii bilaabaa hadhow wuu iman doonaa ila dhaqaale way iman doonaan meelo dhaqaale laga soo saaro way iman doonaan laakiin bulshada reer ssc hadda inay kaalinta dhaqaale sii bilowdo madaxna gabdho looga dhigo oo raggu ay waxbixiyaal keliya noqdaan sababtaan uleeyahay sidaas waxay tahay haddii gabdho loo dhiibo dhaqaalaha intuu doonaba ha ahaadee wuu ururayaa meel buuna gaaraya laakiin rag waa isgaranaynaa xaqiiqatan waxa weeye aniga iyo adiga iyo kulligeen waxba bixin karnaa laakiin waxma maamuli karno xagga dhaqaalaha waa laynooga fiican yahay soomaaliduna waxay dhibta uga bixi laaday weli wasiirka maaliyadda waa nin stiil maalinta qoreel laga bedelo wasiirka maaliyadda nin oo gabar loo dhiibo maalinta dalku wuu hagaagaya xaqiiqatan waa sidaa laakiin hay-adaha guulaystay iyo shirkadaha guulaystay oo dhan oo private sectorada ah kulli gabdha u haya meelahaas oo qeybaha u jooga ifan ururada guulaysta iyo NGO-yada guulaysta cashyerka iyo financiga iyo gabdhaha u jooga kuwa fayla garoobeena rag baa u jooga taas waa dhaliil guud ahaan aan leenahay raggu tusaale yar haddii aan kuusiiyo ninka $300 qaata iyo gabadha $300 qaata waxaa nolol fiican gabadha $300 qaata waana isku in sababtoo ah gabadhu intay ku beygarayso maala yacni way yar tahay laakiin ninku $300 waxay uga dhammaataa shaaha suuqa ah isagoo aan xaafadiisi geyn oo hooyadii wax ka siin oo gabadhiisii wax ka siin saasaynu dhaqaale ka kalanahay marka waxaan anigu soo kusoo talinayaa in horta hableheena la ururiyo ragguna ay wax iska ururiyaan dhaqaalahaasna hadda la bilaabo ururintiisa oo dhinaca horumarka iyo ma garanaysaa kabida waxyaabo badan uba dad badan baa barakacay hantidii guud meelo badan baa wax yeelowday cusbitaalkii dhismi u baahan yahay muxuu ahaa meelihii biyuhu waxay u baahan yahin wax lagu kabo masaajidadii malcaamadihii iskuulladii damage badan baa dhacay waxaas marka cidna kama sugeyno inagu uma baahnin cid aynu ka sugno magdhowna sugi mayno waxaa rabaa inaan dhisano dadkuna ay samaystaan marka dadka banaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga ha lays ururiyo magacyo muxuu ahaay cid hala sameeyo guddiye ah guddiyadaasna ha loo xilsaaro akoomana hala sameeyo si khaas u ah reer ssc soomaalida kale waxaan leenahay ducadiina unbaa
لو باهي هي واخو علس لا يسار ماي سومالي ودن ميل با كفرن رير وب ميل با كفرن فورين كلا كفرن موقت قولا شباب لا ديريس اي قولا داد لا ديريس قولا دوفان كلا لا ديريس قولا وخبي لا دغاليس موقت سومالي رير بيد قبا ما جيرتو ماركا هيدي سي سي ارتاس باب اد بار او ديرينيا وونا بوغادينيا اني فديغا اوغا كعان ارينتا دقالها هوشيدا لا غلو او موقت دقالي وبخيا ماركستا او واخ وي بخينيان لكن ميد نظامسان او si hab maamulo mara oo dela qaabeeyay dadku wax way sameyn karaan moqti waa bilow fiican ee insha Allah markii dawladda ay noqoto deeyada ay leedahay dhaqaale sameysanaysa iyaga garanaya meeshii wax kala soo baxayaan dadku way is nidaaminayaan inta ka horaysa ee arrinta species-yada iyo qaab hadalka SSC-na waxaan bogaadinayaa mar walba in qaabka wanaagsan loo hadlo ee gobnimada loo hadlo nabadda la bogaadiyo ee cunfiga iyo nacaybka iyo colaada erayada keenaya la joojiyo waxa reality aanu aragno fiiri ninka nagu soo duulay ciqaabti u dambaysay baan marsiinayna waa dilayna uma baahin markay hadal ku darro fiiri adiga kii kugu soo duulay gurigaaga yimid ciqaab barta ugu dambaysay bini'aadan la marsiinaysa madaxa ka goynaysa sababtoo ah isaga ku soo duulay marka adoo gobnimada ku dagaalamaya sharafta haysta uma baahrid in kale badi ka dhacdo uma baahrid cufi inaad ku hadashid uma baahnid in cid kale ay dibsato xataa ereyada aad leedahay waxaan u baahanahay ee waxaan ka naxaa shalay waxaan daawareeyay baror badan oo Facebook gamaraysay waa ka naxay dhinacna waa ka farxay waxaan ka naxay gabdhihii Soomaaliyeed ee reer Soomaaliland sida ay u baroranayeen waliba arro yar soo dhigayeen before iyo after qoraaladooda waxaan kaloo ku farxay in gabdhaha reer SSC iyagoo sida u dhimanaya aanay barorta la imanay baraha bulshada taasina waa qayb gobnimada kamida marka cidii gardaranay barortana ha qaadato barorta iyo bootadan ha isku darsato inaga xaq baan ku taaganahay dulkeena waa difaacareyna ibna lahad gudub kuma wadno uma na socono mana dibcin dhibaatan inaan u geysano iyo inay ku dhacdo midna ma jecelin kuwii dhibta soo doortay marka oo ragga ahaa iyaga waa siinaynaa dhibti ay soo doonteen iyaga iyo ilaahoodana waa isu direynaa gudkii badoobaaba ay gelayaan haddii ay jaanis u helaan in la duugo weeye umaba helaan in la duugo jaanis sababtoo ah dhuleeleyin kuma dhiman marka intaasun baan bogaadinayaa arrintan kalena fadhiga ha looga kaco rag iyo dumarba ha la iskaashado gabdhahana ha loo dhiibo arrinta gabdhaha ragow waxaaba ma garanaysaa iska qarqarin mayne gabdhaha active-ka ah ee firfircoon ee arrimaha ka shaqeeya ha lagu bogaadiyo in dhaqaalaha ururiyaan meesha la marinayay sida hadhow la sameynayay waxba loo waayi maayo dhaqaalaha hadii la sameeyo wax lagu bixiyo la waayi maayo laakiin waxa muhiim ah in horta dhaqaale la sameeyo wax lagu bixiyo halka dollar la ururiyaa waa dhaqaale badan inta Soomaaliya joogta inta banaanka joogta waxay isku dardaraan waa lacag aad u badan mayne walaashaa way dad aad fara badan weeye dadka deegaanka ka soo jeeda ee tan kale deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed dowladnimada SSC dowladda SSC waa dowlad Soomaaliyeed dhulku waa dhul Soomaaliyeed haybahan cidda degan baa iska leh laakiin cidda degan yey tahay daarood baa degan dir baa degan hawiya degan gabooya degan cidna laga sheegan maayo nool bibuqcad 2 kilometerna aati inta ilaahay dijiye xaq uu leeyahay laga rimaayo waana deganaanaya wixii uu qayb kaga helo dowladdiisaas buur ka qaadanaya ee talada gobolkaasina waa talada dad Soomaaliyeed ka go'da oo dadka Soomaaliyeed wada degan baa iska leh qof bini aadan oo laga sheeganayo ma jirto harti qayb uu ka yahay dad kale majority waa ka yahay laakiin dadka kale degan oo dhulka degan intay doonaan tiraha kala haadeen xaq ay ku leeyihiin iyo xuquuq ay ku leeyihiin Soomaaliyeed way ku yaranayaan wuxuu noqonayaa gobol soo kordhay gobolada Soomaaliyeed oo kamida maamulada dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin sidaa de loo kala degdeg uun baa loo kala leeyahay waa la wada leeyahay galmudug maanta xil maana ka qaban karin waa gobolkaygi ee Jubbaland waa kaygi koonfur galbeed waa kaygi marka SSC Puntland same noqonaysa intaas uu maanoonaya radio qalasnaad baa u soo dhaweynaya iyo ustaadka weyn ee radio qalas magac fiican baa soo heshay berigi hore radio dhiiqo baa la hayn jirtay taa dadku ma oga moogta waa ninki asaasi radio dhiiqo maanta ya radio qalas leedahay waa okay alxamdulillah marka waa idiin saciyay salaam aleykum waniga salaam jiraya yaa salaasiyo ala yahfid ala yahfid ila ina raku xiftiyo ku dhowro iliya cawreba maxay ilaaw taladaas waa waajib waanu qaadanay sababta qofku markuu tiro wanaagsan ku soo jeediyo waa yaani qofku heliyo la shak yaani qof wax ku sii wadi karaa laakiin qof talo ku siiya laakiin halgamaayo dawladda dhisiteeda wanigani waa ninkii suudaanka u ahaa aad iyo aad inuu waxa ka hadlayaa inta curfi aan ka hadlayaa inta curfiga aniga ku leeyahay inta weysna garanayaa iyada xaq jirnaweedi ilaa la shaqo garaahay waa kula qaatay inta aad tan weeyaan in kale loo dareemo jiro
أفتح واحد لي وحسين إنه ورسمة سوق قال ورسمة سوق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجماعة بنكو السلام يا يو قدري يو كاكري وضيقا يلمان كسوق بقلياشا مدحوينة تيك توك تويرر كا مختار يو إيكا وضيقا يهدي هدي الشيخ روحاني ميالي ساسمي عمقا كل إساس وغرم المرانية عادي عاد بان نكا وضيقا وبقادين إياه وركيسة وانا ترترسين ايا وانا سودو وين ايا قدهان انتي ويرينا وعادي عاد بان وفرح سنهاي وحان جعلان لها ان ان بدن باني ديسني ان كوابان كاياهو ارتا راديو وقلس وسودو وين ايا مركورة قدهان محان روايان وحيرا كوابان كاياهو قد يدن ريريس سي وقضيات صوماليات صومالي ودنبا اسكرة ميلاي تشوغان قضيات دنوا قضيات دي ديك لاشوي و دادك صوماليات ما قيبتي اي كاقاتين انتو دي صومالي نمضا اي والالتي نمضا هوانا انتا عن والالتي نمضا اي صومالي نمضا نغوتا غيرنا ayagana cunfi uma qabno laakiin de laabtan ka ogsoonahay intii walaaltinimada iyo Soomaalinimada nagu taageertay mana rabna qadiyadeedu inay noqoto qadiyad dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysata waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ururinaysa waxaan rabnaa laascaanood inay noqoto and second capital Somalia ama caasimad ku xigeenka Soomaaliya inay noqotaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu yeedno gogol ugu dhigno meelaha markaan xorayno inay yaro hadda koobano noo hadhay markaan meesha ka saarno dadka Soomaaliyeed oo rabaan maayo gogol ugu dhigno cidii markaa ayuu is haysa cidda Soomaalinimada ka fogna waa ugu tabliiqaynaynaa waa ugu yeerinaa inay Soomaalinimada ku soo biiraan ma rabno anagu sida dadka qaarkii hadda duqdada iyo cunfiga caruurtooda geliyeen laakiin waxaan rabnaa inaannu qadiyada Soomaalineed weyneyno oo ay noqoto wax weyn oo Soomaali oo dhan ay higsato oo wixii Ingiriis noo duqeynayo geeska Afrika oo dhan meel duqeyo ugu horeysa tareex oo aanu dhabarka u ridanay dhibaatadaas nagu dhacday oo Ingiriiska uu nagu sameeyay yaanu maanta rabnaa inaan dhibaatadii mid la mid ah dhabarka u ridano oo dhabarkeedana waa leenahay taariikhiyana waa u leenahay marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno ma doonayna inaanu ummada Soomaaliyeed kala geyno laakiin waxaa xusid mudan dee qofku markuu arko meeshii Soomaaliya looga talinayo dhibaatooyin iyo jalaafooyin loogu sameynayo SSC dee horta qofku dee waa si dabeeciye ba arrimahaas uu iskaga imanayaan qofku waa hadlaya soo ka xumaanaya dee waxa lagu sameynayo haddana nahan jibin mayso Soomaalimada naga reebi mayso mar walbana waxaan u ducaynaynaa ummada Soomaaliya dadka xukumaya leadershipka in Ilaahay ka dhigo dad wanaagsan oo ummada Soomaaliya si xaq ah ugu shaqeeyo waxa xusid mudan lix bilood baa dagaalka laascaanood ka socday halganka uu jiraa lixda bilood ee uu jiro waxa dhibta ugu weyn ku dhacaysay 180 waa dadka deegaankaas lama oran karo dadka deegaankaas oo hal reer lama oran karo waa dad diversity oo kala duwan oo fokashinile oo gabooyele oo dad kale oo Soomaaliyeed leh baa deegaanka ku dhaqan oo iyaguna dhibtu gaadhaysa ma aha dhul bahanto kaliya marka sidaan ay dadka Soomaaliyeed u fahmaan ayaa muhiim waxa xusid mudan oo kale inay jirto in ideology khaldan la aaminsiiyay dadka gobolada Waqooyi Hargeysa iyo Barbara ka imanay taasna waxaan rabnaa inay ogaadaan in waxa dadka lagu soo shubay
دي دات كان هير سي سي ان رمنو ان ان كشبنو ان وها جيره ارينا مر ولبا كشيكيو خيلي دراويش تا دحداي نين جيل بدنابا وها دحداي ويل يرو قرولها ويل كي با عيدمدي دراويش تراعي ونودو جيلي وا كديعما هولي وا كديعما ان خيري دراويش بو تگدو سيد كي بو تگو وخر سيد ويل كيغي ان دي ان كهيستان ربا ويلكو waa darwiish aad ugu la hadal buu markuu wiilku u tageenaa buu wuxuu raar ka soo roo darawish ku soo biil waxa iska daayo marka intu wiilki gacanta soo qabtay buu sayidku u keenay sayidow wiilka waxaad ku shubtay gasho marka dhalinyarada gobolada Waqooyi ee Hargeysa iyo Burcad degan iyo Barbara waxa rabnaa wixii lagu shubay inaan ka shubno oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ku soo celinno ayagoona dhibaateynaya hadana anagu mar walba waxaan rabnaa inaan Soomaalinimada ku soo celinno ay dadka Soomaaliyeed wax la qaybsadaan haday si diidan imeeshi aadayaan iyaga cirka roobku anagu ma damaanad qaadayno ma raadsanayno laakiin waxa ballana in mar dhaw aad arki doontaan ayagoo Soomaalinimada ku dhadhabaya rag halkan yimaado oran jiray dulbaantaha leerkii biyaha laga jaro oo halalaayo oo qof kasto dulbaanto la arko waa dambiil oo hala dilo ayaan maanta waxaan ka dhageysanayaa isagoo tuuro la ciidamadii Soomaaliyeed baa la dhisay immigration ki baa la dhisay dowladnimadii baa la hagaajinayaa waxa sheegsheegay marka baba ku farxay mar hadduuba maanta halka ka miisay waxa ma jiraa wax wanaagsan baa soo baxay wanaag badan baba ma maasha ka soo muuqdo marka maalin dhawna waxa dhigaystaan Muuse Biixiyo leh anigu xamar waa jecelahay waa tagaya maalin dhaw dhigaysta couple weeks marka halgamaan aad baan ugu mahadcelinayaa dadkana waxa muhiim ah in sida rag dhan yara hore sheegeen in narrative kan dadka lagu shubay mid ka ballaaran oo aan uqdada ku jirin oo Soomaalinimada dadkeena loo gudbiyo oo Soomaalidu waa dad oral tradition oo hadal bay wax isugu gudbisaa in hadalka la isugu gudbiyo oo la yiraahdo dadkaas u jeedadaas ay iniga leeyeen ayadoo Soomaalnimadii dadka laga kaxeynay hadana in farta lagu fiiqo waxa jira waa laga maarmaan xilligi daraawishta markii dagaalkii irig adaabaha la isjeexsiyay oo dhibaato weyn Ingiriisku gaaray ay gaadhay Talyaanigu wuxuu ka shaqeeyay soo ka baqay daraawishta in Ingiriiska iyo daraawish la heshiisiyo waxyaalihii lagu heshiisiyay waxa ka mid ah in dhulka Waqooyiga intiisa ugu badan ay daraawish mas'uulka noqoto xurriyad diimeedna ay helaan ganacsigoodana ay ballaariyaan taas ay Ingiriisku ogolaaday dadkii taa Ingiriisku awoodiisa ku ogolaysiinay miyaa maanta la yeelay in Soomaalnimada laga saaro guri cidlaa oo reer leeyahay lagu soo xiro waa waxan dhacayn marka anaguna maanta kuwa Waqooyiga jooga waxaan doonaynaa inaan kaga yeersino anigu Soomaali baan ahay dowladnimada Soomaaliyeed baan ogolahay taas baa soo socota taasaan inuu ku bushaareeyna umada Soomaaliyeed taa ogaada waan salaamaya alaykum salaam waraxmaa waan ka qaadnayna dar warsame cid muwaarig waan ku leenahay mar labaad mar saddexaad labada nin hadda ugu dambeeyay hadlay warsame iyo sharmaake ba sharxani ana labo aad baan soo dhaweyn ilaahay barakeeyo mimidu waa intaas weeyaan haddana kulan aragtana anagu xogaa siyaadkeena wali taakiid mugti fardaha faraska waxa la yiraahdaa maxaa jeedalka loogu dhuftaa yani waa inuu si hore u sii dheereeyo rawa aad baad maasintidiin ilaahay barakeeyo xasiin inaad aad taxay gacanta taagnid aad taxay jangali soo dhow warinada ruux wax badan oran maayo kulliidii hore baan u hadlay in yar baan doonayaa inaan soo celiyo yaan raali hada niman yow horta aniga xumaaniga maaha waxaan dhanaan ku hadlay xumaaniga maaha wanaag aan lahaa baa waxaan u dhan ii keenay hadda in dhulkay
iskaga laalaayo si maxay tooy aad baabjee baabjee oo kale wanaag ba waxaas oranay kale, laakiin hadda waxaan doonayaa anigu xumaanteeda inaan soo saarto wixii maxay haytooy aniga ii saabsan aan xumaan ku dhaqdo, because wanaaggii wuxuu yahay baan ogaaday, wanaaggii wuxuu yahay baan ogaaday, wanaaggii faraha badnaa ee aan sameeyey wuxuu yahay baan ogaaday. Dadkii aan dulkay maxaa cilmi intaa uu sheegay weeyaan, intaa uu sheegay dadka in loogu celceliya yacni lahaansha wax walba waxa ka muhiimsan waa lahaanshaha, wax walba waxa ka muhiimsan lahaanshaha. Inaad adigu deegaanada ss qaato ma leedahay, ilaahay inta ka sokaysa adiga wax lagaa weydiinayo, maamulkeeda iyo taleyeeda adigu leedahay, calankaaga maxayda ka taaganaysid, maamulkiisa iyo mataqaana xukunkiisa aad iska leedahay, ikhtiyaar la toon meesha doodi maxayda la aadisid, horta waana mataqaana aad taa niyadda gelisa. Qodobka labaad, marnaba inaanan quluubtiina ka bixin shuhaadadiini, dadkiinii dagaalka ku dhintay inaanay marnaba quluubtiina ka bixin. Marka saddexaad, dadkiinii dadkaa laayeyna inaanaygana qalbiga ka bixin, idana waa waajib masalama oo maxayd qofka mataqaana isdoorsiiya, waa halis weeya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qisaan idii sheegay, waa khayru khalqi illah, Nabi Maxamed adduunka koonka ilaahay wax abuuray wax ka khayr badani ma jirto, isaga ugu khayr badan mti. Adeerkii caliy adeerkii abi aalib maxaa hiday waa kii wax shidilay mogta bacda maxaa hiday sanado dawiil kadib ayuu maxaa hiday wax soo islaamay xamse radi allahu tacala waardaa marka xamse waxashi dilay waxashi waa gadaal kadib soo islaamay markuu nabiga soo islaamay wejigooda nabiga wejigiisa masiin xagga dambeynta fadhiistay ayuu maxaa hiday shahaadada ku dhawaaqay. Kadib nabigu sallallahu alayhi wasallam waa qasab weeyaan, waa laga aqbalay shahaadadii, toobadi waa laga aqbalay, laakiin nabigu wuxuu yidhi adeerkii baa maxay soo xasuusanaya marka xogaa bal aynu yar kala meermeerno, xogaa bal aynu kala yar meermeerno, marka waa inaan iska ilaalinaa sax dee yani waa dagaal waa dhaca waa la isdila, laakiin dadkii ehelkaaga dilay inaad u muujisid sambatig laxa jeclo inuu kaasoo horbaxaan inaad tiraada waxba isku nahay waa shay aad iyo aada u mamnuuca, taa waa in maxay yani niyada laga saara. Talabaad oon saddexaad u baahnay in manhajka deegaanka Khatuna State ee dhalinyaradeena in lagu soo daray waajib tahay kelmaddu habeenkii dhawatood Salamaan Gaal uu ku hadlay oo ah maxaa yahay waa la isdhalay, waxbaa la isku yahay, ehel baa la isku yahay, waan isjeclayn, ma kala tegayno, waxaasoo dhan waa mamnuuci maadaariyaal. Waxaa halkaa deegaanadeena dhigay yani waa kelmadahaas, kelmadaha dadkeena iyo dhalinyaradeena in laga formaad gareeya waxaweye, qof kasta oo waxbartay, qof kasta oo u taagan dadkan deegaankan, kelmadaha sideen dadkeena uga formaad garayn lahayn inaan mataqaana olole waajib aynu qaadno weyaan, olole waajib ah dhalinyaradaas hadda olaha wadana in la taageero, qof kasta lesi wax ku taageeri kara ku taageero. Sorry, hadda waxay ku joojiyeen, waxaan rabnay sanka dhigin uu bilaawdo oo ololaha mataqaana wacyigelinta, laakiin howlo yaryar oo kale iska soo yeera baxay, laakiin rajina insha allah hawshaasina inay halkeedii meesheedii ugu fiicnayd marayso. Dhalinyaradaasi magaalada buuhooday tageen, waxay ku qabteen kulan aada u weyn, dadweynihii isugu yimaadeen, dhalinyaradana maxay caqiidadooda ay dhisayeen, waxay tageen Wurwud, waxay tageen Balihadha, waxay tageen Ceegaag, waxay tageen yani hawdkao dhan way mareen. Sorry, waxaa u harsanaa in maxay ay tagaan kala beer iyo laascaano shaale kusoo gabagabeeyaan, secondi ay maxay ka bilaabaan xudun taleex ilaa iyo cergaabo ilaa iyo badhan iyo dhahr, insha allah taas waxaan filaynaa inay maxaydayeen ay u qabsoomi doonto dhalinyaradan mataqaana aada loo taageero, qof kasta ku aad taageero markuu arko au mahad celiyo, sababtoo ah waxaan inaka inagu xirantahay haddaa dadka caqiido loo sameyn caqiidadu sideedaba isma badbadasho ogaada hadda ogaada yani, laakiin qadiyadu way isbadbadashaa, qadiyadu idu way isbadasha, laakiin caqiida wixii haddaad ka dhigtid caqiidada cidna kaa bedeli maysa mugta, ima kitaabka qur-aanka iyo tawxiidka ma cidba kaa bedelaysa, cid kaa bedeli maysa. Deegaanadaada
قضية دوسة وإن أؤمن تأسي عقيده وأن إلهي مو يعني بلي آذن كان بدلك رأياني كذا هذا كلمة واحد كذا كيف كان وصل لحد تورو هذا ما من كان إسس قاتمه حسن شيخ ما وقلوا مصدح ما من الدار ولا ما وقلوا وحاس ويس وحاس وحيالها لو بها يعني إنت كأين يعني آد لو قد جوه سبب وردت كان دلو كان يعيد